حيوان كوبا كلا يقان حافد ويهاي محاد حل دبان ودن يوجح شون ويد شمال سقي تصان لي هاي منير أحمد عجلا وهلا تريها لنا عور باهنتا مشرح أحمد حويني يحس بقى معارض كاه ودني وعور باهنتا هرجيسا كلها الله وحوسي هذا قوتش وابي دليل ما ننتهي شلا هاي ويحس بقى ودني وجه دي حل بان شمال آدم ديري وكم إذا مضنا ياشا قلاها وكل هذا سمال الآن منير أحمد عجلا وحوا شاقين شمال آدم ديري وابال قدع سياسي ذات كسمية يحس بقى تعب كبدن سوق ليه xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo maalmi ugu dambeeyay saxaafada ku jiray xildhibaankaas oo eedo kala dul dhacay aan markii ugu horeysay ahayn xisbiga wadani iyo xildhibaan kale oo ay golaha ku wada jiraan oo ah xildhibaan maxamed abiib xildhibaanka ka hadlaya waa xildhibaan jamaal aadan diiriye laga soo doortay gobolka maroodi jeex xisbiga wadani dad badan ayaa laga yaabaa inay jamaal intii uu golaha wakiilada ku jiray oo keliya ay magaciisa maqleen ama ku barteen laakiin aynu horta isweydiino jamaal waa kuma jamaal waa inaan dhallinyaro ahaa ku barbaaray xisbiga wadani ku kacaamay ku ababay uu gacanta ku soo qabtay murashaxa ahna aasaasaha xisbigan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro 7 sannadood ka shaqaynayay xisbiga wadani oo mushaahar ka qaadanayay ahaa agaasimihii xarunta dhexe markii doorashooyinku ay yimaadeen jamaal waxa uu runtii ka mid noqday murashaxiintii waxaana u suura geliyay xisbiga wadani oo eegaya sidii uu xisbiga ugu soo barbaaray iyo sidii uu la soo shaqeeyey isagoo u tixgelinaya waajibna ay tahay in qofku tacabku xisbiga geliyo loo tixgeliyo ayaa jamaal loo fudaydiyey inuu ku soo baxo liiskii murashaxiinta xisbiga wadani ee gobolka maroodi jeex rag badan oo isku degan yihiin oo duruufihii doorashada ku geedaanaa ee legdinta iyo laacdanka dadka isku degaanada ahi ay ku loolamayeen in mid kasta uu ku soo baxo liiska murashaxiinta waxaa xisbiga wadani uu doorbiday raggaa kale oo qaarkoodba xisbiga ay ahaayeen barbaaritaankii uu xisbiga ku soo barbaaray markii murashaxnimada la galay hawsheeda hawlo badan oo murashaxiintu runtii ku soo baxsaday oo culaysi ahaa oo ay ka mid ahayd cashuurihii ay shubayeen waxaa culaysyada ka dulqaaday xisbiga wadani maadaama uu ahaa wiilkii xafiiska ilaa ololihii xisbiga wadani gacanta ayuu hayay oo uu soo gacan qabtay filasho weyn ayaa laga filayey curad la hilaalinayay buu ahaa nasiib darro bilowgiiba natiijadii doorashada ka bacdi wuxuu noqday curad baaqday xisbiga wadani oo keliya kamuu baaqan mudane jamaal xildhibaankaasi wuxuu ka baaqday bulshadii soo dooratay oo matalaadoodii aanu maalin qura meel uga soo muuqanin waxau ka baaqday golaha wakiilada oo shaqadii guud ee qaranka ee ahayd inuu soo xaadiro iyadana aanu ka soo xaadirin yaabku wuxuu noqday talo xildhibaanku halkan uu ku maqan yahay iyo waxaanu hayaa maxay tahay wuxuun baa lagu warhelaa sidii cirsakayeerka inuu xildhibaanku mar bilig soo yidhaahdo isagoo matalaadii shacabka ka doorbiday inuu markaasna u hadlo mas-uuliyiin qalin madaxweyne lagu magacaabay u dooditaankooda iyadoo weliba uu eedana raacinayo tan ugu dambeysay ee xildhibaan jamaal uu ka hadlayey waxa uu eed ballaaran u jeediyey xildhibaan maxamed abiib halkuu isagu dayacay kaalingalkiisii oo lagu hungoobay maxamed abiib oo shacabkii soo doortay abaalkoodii buuxiyey shacabka somalilan matalaadoodii qarannimo ee xildhibaan buuxiyey bulshada uu hadalkoodii dareenkoodii buuxiyey tii ugu dambeysay CID ee ay dabagale ku kulmeen uu maxamed abiib daba socday dadkii soo doortay oo in badanoo ka mida lasoo xidhay saxaafaddii madaxa bannaanayd oo uu meesha ugu tegey waxa uu jamaal si hafara isagoo u hadlaya mas-uul ka tirsan xukuumadda oo xil amniya oo ciidanka haya ku sheegay inuu maxamed abiib ku khaldamay nasiib darro jamaal waxaan oran lahayn intii aad garan weyday ayuu maxamed abiib gartay halkaa kubuu joogina waxa uu jamaal aadan diiriyey xildhibaankaasi mudanahaasi uu eed ballaaran u jeediyey xisbiga wadani oo ku tilmaamay mid waxqabyaaladaynaya waxyaaba
oo bulshada aan maraga u dhiganayo ay runtii ka marakici doonta. Xisbiga wadani inuu yahay xisbi aanay meel la kulahayn booska qabyaaladu. Waxa taa dalil u ah madaxda ugu sareysa xisbigu hanaankay ku yimaadeen waa hanaan xisbinimo. Gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan baa tusaale nool ah oo gudoomiyenimada xisbinimo ku helay oo aan lagu xirin reerkiini keen. Markii labadii nin ee uga sareeyay xilka ee gudoomiyaha kubelgaarka iyo gudoomiyaha hore xisbigu ay jagada banaayeen ka tanaasuleen uu noqday ninkii saddexaad ku habboonaa oo xisbinimo ku helay. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xisbigu xisbinimo ku sharaxay gobollada dalka oo dhan ku mariyay xisbinimo markii ololaha lagu jiray shir gudoonkana uu xisbinimo ku xambaaray juhdigii iyo dadaalkii iyo awooddii xisbiga oo dhanna uu dul saaray si xisbinimo ah ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye laftiisa oo xisbinimo ku helay booska uu maanta fadhiya ee golaha wakiilada markii ay wada tartamayeen Aadan Qoobey oo isna xisbiga ahaa waddanka Mareykanka wuxuu xisbigu ku doorbiday muddadii dheereed ee 7 sano ahayd ee uu Jamaal xisbiga ka shaqeynayay oo agaasimaha guudka ahaa. Sidaas uu ugu soo baxay xisbinimo oo rag badan oo la tartamayay xisbigu uga reebay oo xisbinimo loogu doorbiday. Marka ma waxaa qabyaaladu wada xildhibaanka dadkiisii iyo xisbigiisii ka doorbiday inuu hab qabiil mas-uuliyiin ay isku degan yihiin oo xilal weliba ciidan ku magacaaban uu ugu doodo maalin walba oo ku ilaawo bulshadiisii, mise xisbiga intaasoo jaranjaro ah soo maray ee xisbinimada ku soo qaybiyey ayaa qabyaaladu wada. Taa bulshadii xildhibaanka dhageysatay baa ka jawaabi doonta. Xildhibaanka ku sii dheeraan maayo waxaan kaga baxayaa tuduc aan leeyahay xayawaankuba waa kala yaqaan xaafaduu yahay ee maxaad xildhibaan waddani ugu xishoon weyn Jamaal isaga intaasaan leeyahay. Guud ahaan xildhibaanada iyo dadkii xilalka qabtay ka dhashay doorashooyinkii la qabtay waxaan aad ugu boorinayaa in ay ilaaliyaan nidaamka xisbinimo. Cahdi bay galeen, cahdi xisbi bay galeen, inay xisbiga siyaasadiisa ku shaqeynayay galeen. Hadday waddan ahaayeen, hadday kulmiye ahaayeen, hadday u cid ahaayeen, nin kasta oo boos xisbi ku helay waxaa muhiim ah inuu xisbigiisa leynkiisa ilaaliyo. Golayaashiidii ka horreeyay eega golihii baarlamaanka ee Maxamed Xaaji Ibraahim Galbeelu ahaa xisbiyuu ahaa, ururadii oo markii dambe la galay oo Asad iyo Udub baa la kala noqday, golihii ugu horreeyay la doortay 2005-kii kulmihii 28 buu ku bilaabay xildhibaan, doorashadii 2010-kii 28 xildhibaan sidii aan uga dhaqaaqin buu ku galay. Udub 33 xildhibaan bay ku heshay doorashadaas, 33 xildhibaan udub yahaanay ahaayeen, 5 xildhibaan oo deegaanka bariga Burcaba ka mid ahaa iyadoo deegaankaasi Axmed Siilaahi kasoo jeedo madaxweyne doonayay, Aadan Tarabi Oogle ka mid ahaa, aniga xildhibaankayga Farxad Maxamed Cali ka mid ahaa, Cabdicasiis Dhuucun ka mid ahaa, Xariir Mulaale ka mid ahaa, Qoor ka mid ahaa, shantoodii may oran murashax madaxweynaha noo sharaxan deegaankayga oo waxaanu taageeraynaa kulmiye. Udubyahan bay ahaayeen, shirgudoonka udub bay la doonayeen oo ay la doonteen, xeerarka iyo waxa golayaasha yimaada udubyahan bay ahaayeen. Sidaas weeyaan xisbinimadu. Hadduu qofku maalinta uu xisbigu xambaaraya uu jilicsan yahayna uu xisbiga ahaa maalinta kalena uu ka noqdo, runtii qiyam siyaasiya maaha. Doorashadiina ugu dambeysay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye way qaniinyo badnaayeen, rag badan baa lala dagaalamay oo xisbiyadu u hiiliyeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ah, xildhibaano fara badan. Aniga xildhibaankayga ka mid Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo geed dheer iyo geed gaabanba kulmiye uu u fuulay sidii uga reebi lahaa kursiga liiska murashaxnimada doorashada golaha wakiilada. Waddani baa u guntaday, ku dagaalamay ilaa musharax, ilaa min gudoomiye, meel walba isu taagay, gaar ka hayay guusha ilaa intuu ku hubsanaya keenay. Abaal baa lagu leeyahay inuu gudaa waa waajib, xisbinimada uu ilaaliya waa waajib. Rag kaloo fara badan baa ka mid ahaa, ku cadeeya ka mid ahaa Sheekh Axmed Dayib oo kulmiye ku yidhi kamaanaan helin, liiskiina ka xidhay, maanaan ku caashaqin. Qof kale qaatay, waddani baa qaatay, ku soo baxay inuu in la ilaaliyo waa muhiim. Axmed Timajilic baa ka mid ahaa xildhibaankii deegaanka Dacarta, ilaa khayra siiye xisbiyahan ah oo kulmiye uu yidhi ma buuxin kartid cod kugu filan ma haysatid booska haddaan kugu qorno. Waxaan ka wadaa iyo qaar kaloo badan oo xisbiga u cid ah
وعلى قرن يكمل ذي نمك كل مية سياسة دي سكوش قاية ليس كم ولو دي حسب إن مظو يقف كروح ذا سياسة دو حوي يعني قيم كيدو ينقف كميل استاجو أو كوات كيستو سياسة دو بعلين ما هي معشتون مر بهالك سوق كشي ذي هل وير بقصي هذا ولا ورجس سياسة دو مبادئ ينقف أمسي هاي أو كل جي هاي قف كسلا كوع عم بحنا ومضو لا هيكسبون ولا دلني يرضى يسقون الشرف كون ولا حلو من حد فرح قبل لا كبد هاي حلو أنا ذا إلا هذا شرفته ذي سيب بنيسه حسب يقعد بلا بلعب يلا دم يست إلا أيه تورشون كل قبلي لبدي حكومة ذا كل مية بوي كورة يعني سيد إني حلو كان موقف كيس بدلان شيء كوي عجيب كان محد فرح قبل لا هي وحكم ذا لبدي كل شنتي أنا ببرنا كليني هذا حاجدري درب ترتبي ninkana xisdaayo deegaanka wadaaba lacag mark imi kana badan markana ka sii badneeyo ilaa 1000 doolar ku caawiyay shirkadoonkii markii la dooranayba daahir yaa ninkii ganacsadaha ku yiri maxaa faarax qabiil uu yeeq arin muhadhaab ku yiri waan ilaa maanta aan harid oo ah haddad wax iga caawisay ma dukaamadaada aad leedahay baan kamid aha madax siyaasigeyga waan u madax banaan xildhibaanka rasmiga ah saasay laga doonayaa xisbiyada horan ka soo sheekeynay in xildhibaanadu ay sugnayeen waxa ku amaanaa daahir yaa liya xamsi ilaa siyaasada runtii xisbinimo ku ciyaaray tan waxa ku dhalinay xisbiga kulmiye iyo hoggaankiisa iyo gudoomiyihiisa oo siyaasadii ka dhigay wax qabiil ah dhinaca kale Muneer Axmed Ciqaal waxa uu dul istaagay guuldarrooyin siyaasadeed oo dul hoganaya xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye waxana uu ku sifeeyay guuldarrooyinka xisbigaasi dul hoganaya sida tan xisbiga kulmiye waxa jira runtii waxaad maanta ku sugan yahay aan ku cabiri karaa هس أولي هاي أبوار عانه بروفيسور محمد سقال هذا نور ويدجن حسن أصلا ترقاده وحكم إذا حرق لا ما بضم وحصول اسمه لفن باك هلا حسب وين بوها تمردة السومال لأن كل سوى شيء بدر دير دور شيء بدر سوق علي لكن ما تحسب يحسب جبوبي أو حرق علي أو الدولة نبى مو غيس كل شيء شر لكن حسب هانو الاثنين أيوه رنتي يهاي سيدنا نبتاه وسوت كتير ما تبوني أفيان كا هذا oo wuxuu ka kaxeyay booyaan wuxuu ku soo biiray aan jiraynin ilaa warbaahinta ka caajistay wararkiisi aan waxa tusaale ugu filan xisbiga inuu gaboobay oo runtii aanu xisbinimo u jirin waa xisbiga isagoo madaxweyne haysta alaanka aan xisbinimadiisa go'aanka gaarin ee marba hab qabaliye cid u fiqinaya ka gaari kari la go'aan xisbinimadiisi ahayd jaranjaradii xisbigu u dhisnaa ilaa hadda reer ku wareegalaysanaya waxay taasi dan aanay u ahayn xisbinimada kooda laftooda tacaam ahaan doorashadii in aynu ciyaarayna dimuqraadiga dalka Soomaaliland wuxuu xisbiga kulmiye ka dambarsadana runtii waxaa lagu ogaan doonaa doorashooyinka inagu soo foolka leh waxaase runtii warwarkeeda leh hoggaaminta maanta xisbigeedii go'aan ka gaari kari weyday ee waxaasoo hawli sugayaan doorashooyin xor oo xalaal sugayaan amnigii ammaan ku sugayaan ee go'aan ka gaari kari la xisbigan structure-kiisu iyo siduu u dhisan yahay iyo iyagu sida ay isugu dhiibayaan ee marba doco reera gelinaya runtii warar bay leedahay sida uu arrimaha waaweyn ee qaran kara go'aano masiiriya oo qaarkood iyaga ku qaraar yihiin ay ka gaari karaan Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.